warshad in ku horeeytay hasaaraha abuurka beero ee sisad yamayba markii in ku horeeytay dhuk ku hirgeliyay magaalada Baydhabo walibana qabashal dumo ayaa ku koobanta boqday warshada iskaashatada beereed ee ka dhagan magaalada Baydhabo iyada warbixinka eedan walyaabo ay hasaaraha ay ku dhagan sidana madaxa shirkadda sisad Dr. Khalid Umar fasalkan hadda aan ku jirno markii wax la beerto oo masagtir badan la beerto culayska ugu weyn imaanay waa shimbiraha way badana dadka markaa maxay beertaan galeey beertaan laakiin fasalka hadda nagu soo xigo oo deerta ah majority dadku waxay beertaan masago waayo shimbiraha way yaryihiin waxaan rabnaa iskaashatooyinka beerleyda marka sida hadda la sheegay xogta dhabta ah anaga aan helayna maxaa way muhiimadda ugu weyn muddada dheer ee soo socoto cunto yar laga baqaa waxa imaanayo marka damaanta ah dalab ah in beeraha qaasatan beerahan Afrika aad loo beerto anaga Soomaaliyeen nahay dhul balaaran leenahay oo 8 milyan in ka badan hektar aan leenahay laakiin ma ka faa'iideysano 300 laakiin cilada ugu weyn marka maxaa waay infrastructure-ki ama waxyaabihii fudeyn lahaa way beeraha koow biyihii ma jiro wax la yiraahdo water harvesting system oo biyaha meel waro ma jiro tiro badan ceelasha way yaryihiin dhibka kale jira maxaa waay marka ma jiro aqoontii oo yar maalgelin badana ma jiro maadaama hadda xoogaa isku xirxir badan aniga aan sameynaynay hay'ado badan iyo shirkado iyo dawladda intaba isku xir aan sameynaynay isku xirkaas maxaa waay marka qolo walbo meel ay ka dabooli kartaa baahida dhabta jiro marka ma ahan sheekadii ahayd waxaan mucaawin halo siimaan wax soo saar adina ku noolow ummadaadana ku noolay way wax kale ma shiyaal ma aha maxaa u baahan tahay aqoonti u baahan tahay diyaar suuqii u baahan tahay diyaar waxaad u baahan tahay maalgelin diyaar tijaabo waa hadda hoosh hadda aan wadno haddii lagu guuleysto wax badanaa production badan imaan doona wax badan oo ziyada imaan doona marka maxaan rabnaa galeydii iyo masagadii aan soo saartay process-kiisa intuu maraa kan waxaa loogu talagalay masagada in lagu nadiifiyo diirta lagu nadiifiyo lagu wixii qashina looga saaro masagada waa aragtay markay soo go'do ama digirta waa kala yartay oo kala weyntay Soomaan waa fasalkaas adiga beertaada wax ka soo go'ay hal nooc inay ka dhigto wixii hal noocba isracsiiso nadiifiso markii la nadiifiyo la tayeeyo waa la qaadaa waa la tayeynaa awooddeeda kor loo qaadaa awoodda markii kor loo qaado kabacdi waxaa la gala haddana process kale oo ah daaweyn ya daaweynta markay dhamaato haddana packaging la gala waxaas waxaa daba socda marka control oo joogto ah oo xabadii maxaa nafaqo ku jiro contentkeeda maxaa waay ayaa ku jira marka si arintan loo dhiirigeliyo marka haddaan anaga dhan isku duubnaano oo hal meel ka soo wada jeesano shaqo badan aan qaban karnaa Soomaa ya hadda waxaan rabnaa marka be waxyaabihii sambalskii ahaa oo markii hore beerli aan siinay Soomaa jiraan dadka inta joogo ya kamida aanu kumada iskaashatada beeraleyda ee Koonfur Galbeed ee ku faa'iideystay abuurka iyo saartii warshada jawbay bogaadeena wala saaro ku warshada misigidi abuurne madiun abuurne abuurkii abahay han ayaan aamiyo jiraan laakiin si kan ayaan mataabana dad kambaniga xamada baan tan iskarani beero waseeni maasha Allah abuurkii abuurnay galeed iyo dalagyada kala ki in ka fayl lahayay number 1 haye misigii ayte abuur kal mahayni galeey mahayni digir mahayna kaun qaadin may bahay misigii haye waan eediyad abuur eedan fayl maasha Allah oo warshada oo dhiibti qofka lama qaadi ani haye abuurka markeena abuuri isbeddel wiinga ka aragay abuuradii horti li dhiibi jiray markii la abuuro oo ayaan aamay birsho bahan bahan ibir naqdaayeen mahayna abuur caafimaad leh nadiifnimo ka bahow oo walwalba ayaan anu isku difaaca u ahay eeda may la raas abuur tay leh ahay aad oo maasanta waxaanna marka ee dadka abuuradaas qaateen abuuradaas markay u soo go'aan warshada ka qaadanayso kuwa abuurada kale oo dadka suuqa meelaha ka iibsaday
tayadooda in la kordhiyo baahiyeen midna hadda aan ka shaqeynayna muddo dheer oo 4 sano aan ka shaqeynayna in abuurkan tayada level kan la soo gaarsiyo daraad mar aan booqanay beer uu leeyahay walkeena Abbas aan tagnay waxa ku yaalo abuurkii asiga uu naga qaaday iyo kii oo caadi oo magaalada oo asiga u dugnaa waa abuuray runtii waxaan isla soconay niman kale ana jeclaaday sababtoo ah markaad aragtid production-kii adiga sameysay oo ka duwan production-ka kale ka wada fiican runtii dhiirigelinay kuuna qanaysaa aniga markaa waxay ahayd dhiirigelin marka arintaas waxaan rabnaa marka si wada jir ah inaan ugu wada shaqeyno hadda waxaan ugu soo socdo waa deer wixii abuura ah warshadda hana qada galay masago digir intaba loos waxaa jira looso aan daaweynay oo dadka qaarkood aan hadda qaateen quality-gooda la dareemi karo oo la abuuray oo haddana la joogaa inta waxaasoo dhan marka maxaa waay waxaa markii la tayeeyo ayay wax naqan karaan soo ma laakiin haddaan la tayeeyin ama wax naqanayaan taas waxaan rabnaa inaan isla ogaano proceska marka inta markii ay ka dhamaato oo la tayeeyo la daaweeyo haddana wixii insects cuni lahaa xagga waa qaybtaasi proceskaasi maray kadib baa la package gareynaa ama keentaan waa marka mid walba waxay qabataa shaqo gaar ah shaqadaas tirada badan la aan qabanayna marka maxaa waay waa horumarintii lagu horumarinayay waxaan soo wadnaa barnaamij kale oo ku saabsan abuuradan waxa dhici karto tirada aad soo saartaan inay badato marka suurtagal maa inaan ku dhaano kistaanan ka qaadanaya kistaanka ma qaadanaya iska bax iyadana waxaan u jihaynaynaa in la shiido bur ahaan loo isticmaalo soor ahaan loo isticmaalo iyadana market kale marketkaas wadahadal xoogdaa noo socdo insha allah waxaan rajaynaynaa iyadana inay soo gabagaboodo waxaan runtii mahadcelin gaar ah rabnaa inaan u jeedino oo arrintan dhiirigelin badan ka wada hay-adda Gail USAID way dhiirigelin badan ay ka wadaa mashaariic badan halkan ka wadaa siyaabo badan ama aqoon ha ku taageerto ama farsamo ha ku taageerto ama siyaabo kale waxa ku taageeraan sababtoo ah waxaa jiro shirkad kale oo ah buy meal la dhahayo mahad abdulqaadir abdiraxmaan warbaahinta dowladda koonfur galbeed baydhabo